درويش يو اما السيد محمد عبد الله حسن يو انجليزكو ما حيسو قبتين الا قف يدي ولد بابي كرهاي ادي اد ناصر وسؤال سوى سؤال مهمه ددك سومالينا اي وباهيني فهمان ولا غيابا دد بدن او درويش تاادو جعلاني جيران كوا كسو هرجيدن اني جيران لكن مركا اينو دورين انا واخ قيمينو تاريخ دا واخ لو قيميا هدان دب او ايغنو اني شخصيا وحنا من سنهي تاريخ دا مركا اخريي وحي اي عدان كل لا دغالمه انجليز كقورين مكان فيري سومااليد وحي كقورين مكان فيري عربتو وحي كقورين مكان ان ايش مريي وحا اي سو بخداي ان افر قضب اني كو دغالمين انجليز iyo Sayid Maxamed Cabdi Xasan ee soo qabteen kuna dirireen daraawishna ay ka dhalatay waa marka koowaad ee aan ku gumeysto iyo ay gumeysan meesid bay daraawish ka dhalatay baan oran karaa la isku qabtay waa marka labaad ee aan ku gumeeyo iyo ay gumeyn meesid qofte hadduu ku qabsado oo ku gumeysto uu ku gumeyn karaa aan ku gumeeyo iyo ay gumeyn meesid aydan wala isku qabtay baan oran karaa marka saddexaad naasir waxaan oran karayaa waxa la isku qabtay aan ku gaaleeyo iyo igaaleen meesid maxay yaray inaga kalima aheen waxay cadaanka laftooda qorayaan oo ay buugtooda ku qoreen aniga ka akhriyay hadii uu sanseen Maxamed Xasan la dagaalamin oo ururkii daraawish uu san dhisin waxa dhici kar lahayd Soomaalida inaan masiixiyada ku faafinno nimankii ingiriiska ee military-ga ahaa ee maxaa dhigi jiray saraakiisha ahaa iyo qorayaashoodii intaas way qorayaan ee aragtida meelo badan way ka jirtaa hadda Nigeria wadan kale yiraahdo kale waxaan akhriyay qoraal yiraahdo Chinua Achebe buug oo qoray baa jiro novel oo sheeko faneed laakiin xaqiiqada ku beesgareysan oo things fall apart leh wuxuu aad ugu naqdinaya ingiriiska iyo gumeysiga guud ahaan Afrika isbeddelka ay ku sameeyeen isbedelka diineed iyo isbedelka dhaqan iyo isbedelka afkaareed iyo hab nololeed oo dhan iyo waxa ay sameeyeen buu sheegayaa marka taa waxaan marka kala sineen ee ummadaha kale Afrika ee lagu soo duulay lagu meesay la qabsaday oo dhan marka saddexda qodob ee iyo ah in diinta ma marka qodobkii saddexadeen joog wuxuu ahaa aan ku gaaleeyo iyo igaaleen meesid maxay yara Soomaalidu ma aheyn dad hab magaari u dhisan xirmi baan ahayn waxbarashadeena waxay ahayd diinta qofka malacmadaas ama dugsiga quraanka asay Soomaalida u taqaana ayaa la geyn jiray waxbarashada halkaas ay ahayd waxbarashada kale waxay ahayd wixii waayay aragnimada ay nasiiso ama dhaqanka aan ka faa'iideysano ama habnoleedka laga faa'iideysa laakiin waxbarasho rasmi ah oo inta meel loo fariisto wax la barto oo diinta ahayn ma jirin Soomaalida ma lahayn ingiriiska markii ay soo kordhiyeen in iskuula keenin iskuulada marka waxa hoos socday waxa la yiraahdaa adduunka ma jirto qof ku siinayo wax iska ka siinayo laakiin waxa jirta wax aan ku siiyo waxna ii soo celi give and take take and give bay yiraahdaan marka ingiriisku iskuuladan iyo waxan ay sameeyeen waxa ku hoos jirtay fidinta diinta masiixiga waxa kale ku hoos jiray dhaqanka ingiriiska qodobkii kale ee marka la isku qabtay wuxuu ahaa aan idan dhaqan doorin iyo na dhaqan doorin maysan marka aniga waxaan aaminsanahay afarta qodob inay ugu muhiimsan tahay Soomaalidu ay u baahan tahay si bilaacadifad inay u daraasayso oo loo falanqeyo loo la faguro kadibna wax maxsuul laga soo saari karo ana aragtideeda aan qabo ee aan dhigi karo waa lagu dagaalamay Ingiriisiga iyo Sayid Maxamed Cabdi Xasan ama daraawish iyo gumeysiga wax isku dagaalamay Ingiriiska kale lama dagaalamin haddii aad ogtahay Naasiro oo dagaalka ugu horeeyay daraawish ay gasho magaalada Jigjiga ka dhacay xabashada la dagaalameen sidoo kale daraawish waxa la dagaalameen nimankii la oran jiray Talyaaniga oo magaalada Baladweyne iyo dagaalkii ka dhacay waad ka warheysa marka gumeysigan aan ku dhaqan dooriyo iyo dhaqan doorin maysid ayadana ku dagaalameen baan oran karaa maxay yelay hab nololeedkii Soomaalida oo wax ka duwan yaala la yimid oo habkii loo fikiray habkii muxuu ahaa dadku u noolaayeen wax ka duwan bay yimid marka afarta qodob baan markaa aniga ayaan isleeyahay waa lagu dagaalamay kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari
نلاشها دا قاعلة بريمير والد.